wanaagsan daawadayaal halkan waa hodmi show ana waxaan ahay hodmi cadceed geele waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamij ku saabsan arrimaha caafimaadka waxaan is leeyahay dadka hodmi show daawada waxaan ayay ka faa'iido doonaan waxaan ku suganahay magaalada Garoowe gaar ahaan isbitaalka loo yaqaan Somali European Hospital oo dhawaan laga furay magaalada Garoowe kaas oo ay iska leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibadda wax ku soo bartay waxaa la arkaa inta badan dad Soomaaliyeed oo dalka dibadda u aada caafimaad isla markaasina oo ka baxo waqti iyo qarash fara badan lagana yaabo waxyaabaha ay u baxeen inay soo helinin Somali European Hospital waxaa ku sugan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo qalliimo casri ah ku sameeyay dalka gudihiisa wax badanna loo riyaaqay Dr. Maxamed Albeeto oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Somali European Hospital isla markaasina dalka dibadda wax ku soo bartay ayaa inaga warbixinaya bal shaqada ay halkan ka hayaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Dr. Maxamed Albeeto takhasuskayga waxa weeye general iyo laparoscopic surgery muddo dheer waxaan ka shaqeynayay takhasuskana ka sameeyay Helsinki University Hospital of Finland ku yaala muddo 3 bil baan isbitaalkan Somali European Hospital joogay muddadii 3 bil aan joognay isbitaalka waxaan ku qabannay qalliimo fara badan oo wadanka inta badan ba gudihiisa aan lagu sameeynin qalliimadaasi waxaa ka mid ahaa oo hadda noogu dambeeyay qabsan qarxay oo muddo 5 maalin jiray qaab laparoscopic baan ku qalnay oo aad u wanaagsan waxaa kaloo ka mid ah qalliimooyinkan ernooyinkan aad ku waaweyn oo dadku inta badan indiya u tagaan isbitaalku markasta wuxuu isku dayayaa qalliimadu sameeyo boqolkiiba boqol inay noqdaan qalliimo laparoscopiga ama mini invasive loo yaqaano takhasuska kale oo anigu khaaska aan u leeyahay waxaa ka mid ah endoscopic surgery oo Soomaalidu ay u yaqaanaan tuubooyinkan mindhicirkii caloosha lagu baaro waxaan u malaynayaa in isbitaalkan uu yahay xarunta keliya oo Puntland baaritaamada nooca lagu sameeyo isbitaalka Somali European Hospital waxaa ka shaqeeya 4 consultant oo dibadda ka yimid iyo dhakhaatiir GP oo fara badan qalliimada isbitaalka aan sameyno waxaa ugu badan qalliimada laserka ah iyo qalliimada urologyga uu sameeyo iyaguna qaab laser loo sameeyo ha ahaato qalliimadan turbka la yiraahdo loo yaqaano oo prostate la soo xoqiyo ama inay noqotaba keli la saarayo iyaguna waxaan u sameynaa qaab laser ah weli waxaan ku guda jirnaa Somali European Hospital bal haddana waxaan fiirinaynaa qalabka ay hayaan oo inoo sharixi doono Dr. Abbas soo dhawaada ku soo dhawaada Somali European Hospital team Hodman Show waxaan joognaa hadda qolkii qalliinka waxaan haynaa qalab casri ah oo qalabka looga maarmo laparoscopiga qalliinadii la furi jiray caloosha la qali jiray iyo hab casri ah loo qalayo mashiinka anesthesia oo mashiinka suuxdinta oo aad u casriyeysan modelada ugu dambeeyay oo dalka dibadda laga keenay aan dalka Soomaaliyana aan badidiisa oolin